labaatan jir Norweji ah ayaa lagu soo waramayaa in lagu xiray magaalada Split ee wadankaasi Croatia kadib markii lagu soo oogay dacwad ah in uu ka dambeeyo kufsi xoog ah oo uu ka geystay magaalada Split ee wadankaasi Croatia. Dhacdadan ayaa lagu soo waramayaa sida uu sheegay xafiiska xeer ilaalinta magaalada Split 19 bishii Juulaay ee 2026 kadib markii 20 jirka Norwejiga ah uu kufsi kula dhaqaaqay gabar kale oo ka soo jeeda wadanka Ireland oo iyaduna halkaa dalxiis u joogtay. Waxaana lagu soo waramayaa in ninkan 20 jirka ah lagu soo oogay dacwad ah in uu u galmoodo gabadhan iyada oo aan raali ka ahayn, sidoo kalena uu adeegsaday awood iyo xoog oo uu ugu galmoodo gabadhan ka soo jeeda wadanka Ireland. Waxaana lagu soo waramayaa in ninkan hadda 20 jirka ah uu ku xiran yahay magaalada Split, halkaasoo lagu wareysanayo kiiska dacwadiisana ay maxkamadaasi ka furan tahay. Waxaana lagu soo waramayaa in safaaradda Norway ay ku leedahay magaalada Zagreb ay ka geysanayso gacan iyo sidoo kale taageero ay siinayso muwaadinka Norwejiga ah ee ku xiran wadanka Croatia ka oo lagu soo oogay dacwad kufsi ah. Waxa uuna sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Norway Mathias Hamar in ay safaaradda ka caawinayso 20 jirka Norwejiga ah ee lagu soo oogay kufsiga gabadha Irishka ah in ay ka caawiso arrimaha muhiimka ah ee ay awoodo qunsuliyadda iyo safaaradda wadanka Norway. Hayeeshee afhayeenka ayaa waxa uu ka gaabsaday in uu faahfaahin ka bixiyo kiiskan iyo dhacdadan lagu soo oogay 20 jirka Norwejiga ah, isaga oo sheegay in safaaradda iyo sidoo kale tiimka diblomaasiyadda wasaaradda arrimaha dibaddaba ay saaran tahay mas'uuliyad ah in ay qariyaan siraha muhiimka u ah muwaadinka Norwejiga ah ee 20 jirka ah lagu soo oogay dacwadda kufsiga ah. Waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ireland ay iyaduna sidoo kale ka caawinayso gabadhan ka soo jeeda wadankeeda ee lagula dhaqaaqay kufsiga iyo xoogga ee uu geystay wiilkan 20 jirka ah ee ka soo jeeda wadanka Norway. Wadanka Croatia ee dhaca bariga Yurub ayaa ka mid ah meelaha loogu dalxiis iyo damaashaad badan yahay qaaradda Yurub, waxaana ku yaala xeebo aad u qurux badan iyo goobo loogu talagalay dalxiiska iyo damaashaadka, taa oo ka dhigaysa in wadamo badan oo Yurub iyo dunida inteeda kaleba ay ugu soo dalxiis tagaan xilliga samarka, halkaasoo ah meel ay ku kulmaan dadyow kala duwan oo daafaha dunida ka yimid. Waxayna arrintan ka mid tahay dhacdooyinka ka dhaca goobaha dalxiiska ee soo wajaha qaar ka mid ah dadka iskood ama kaligood socda. Halka warka kiisa ugu door karoon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway. Waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdullaahi Shiine.